حڑی مشرفی تم بلاڈن ایسوگو یمیتین ڈمان ہوگان کھڈا کنکے گو بلا دا گلبیت کے سومالی لان سیاسیین وحگر دیا عقویا ہنکلی آیا وحمان تے سو آگا سیمی سلطان سلیبان علی اسماعیل سی اسلام مرکانا لگو سوڑوئی نیئی سلطان کی ڈوان لگو علی مساری دیگان کا چوف سلطان عبد النور شیخ عبداللہ چم عالی او آہا سلطان کی ڈوان لگو علی مساری دیگان کا چوف گلیلی وحانو گو رین تیو مناسبا دا سکا دا سلطان سلیبان علی اسماعیل اسلام مرکانا کا ور بحی حڑی مشرفیت کنی ایا وحاو یڑی وحان کو سور دوین انا سلطان مگا آئے گا یا مگا ریر نور بان کو سور دوین انا اسمت و سلطان سلیبان باکو مگا آبان اسمت ریر نور وی اسمت کاسوا انتا intaaka dib u xaalalka iska daba qaatay hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland iyo waliban sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay ayaa waxay tilmaameen waxaan soo dhaweynaynaa hadii masarafeed ka lagu maamusey Aziz Abdulnoor ee uu maamusey Sultan Saleba ayaa baan soo dhaweynaynaa sharaf ee nolosheena ka soo qayb galo Sultaankana waxaan leeyahay hadda sharaf ay ku tahay sultaanin maanta beeshii aad isku dhaweydeen aad walaalaha ahaydeen aad isku ooda ahaydeen mar hadday maanta kugu soo dhaweysa waxay ka dhigan tahay maxabo iyo kalgacayl ma siyaada intay waa mahad leh maanta halkan isugu keenay ayaa mahad iyo sharaf leh waxaan soo dhaweynayaa sultaanka cusub Sultan Abdulnoor Sultan ku soo dhawow salaadinta Soomaaliland iyo maanta kamid tahay guud ahaan gaar ahaan salaadinta gobolka Awdal iyo aad ka tirsan tahay ee ku soo dhawow baan ku leeyahay kaftankii iyo dhaadashadii maalintii ka dhacday wuxuu ahaa halkii Caleemasaar kara wad ka dhabayseen ee Sultan Noor iyo Sultan Saleeba bay dhaateen ee sheegay reerku wuxuu yahay iyo wad ka dhabayseen waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican eed u ajiibteen anaga ogay kolka horeba arrin aad u sheegteen inaad magaraysa casuubadu fidisaan Sultan Abdulnoor Abdullah Jabcaale wanaagga iyo farxad baan meesha ka dhacday waa la sii xusuustaado weliba anaga qolada iyada goonida waxa noo ah inaan anagu si gooni ah ugu sii dhawaano dee dhalashada keenaysa yaa taana ilaahay waxa ka baryanaa sultaankuna ku barakaysan inuu noqdo kii lagu mahadiyey inuu noqdo kii lagu reeyey inuu noqdo waa la wada garanaya inuu maanta Sultan Saleeban ugu horeeyo maamuuska Sultan Abdulnoor waxa la isku tilmaamaya ma oo ehel baa loo ahaa abiya dhaqan baa jiray hore oo la isulahaa labada beelood waa laba beelood oo walaalaa oo intay adduunyadu soo jirtayba walaalaaha ooda ab ka dhow daaqa aqalkiisu waa isku mid waa ilmihiisa baan ahay isku mid baan lahay waa iska xignaa ruweeyo taas laguma daalayo waxaad u soo gaadhaa waa mar dambe waxa horta hore aan maatay soo dhaweynaya ee la dhimanaya la noolahay waa abtigay weeyii waa abtiyaaladii weeyii Sultan Saleeban iyo beesha reer Nuur waa mahadsan yihiin anigoo ku hadlaya afka odayaasha jibcaan sultaanka iga dambeynaya anigu waanu eegayay waanu arkayay waanan u aqaanaa waana midnimada islaamnimada barakallahu laka allah ini barakeeyo midnimadii ummadda dadka tuseera khayr allah ini siiyo xarragadii iyo sharaf jacaylkiina dennikaninu ogolin ma inaan u tiyaar inagu aqaanay indhigeegayana dawaad dhigteen siyaasadda la jaanqaad dhaqanka la jaanqaad diinta la jaanqaad dadnimada la jaanqaad meel leh ka harina meel waliba ka muuqo ilaahay idinku insha allah taala jibraacil iyo reer nuurna awal buwaar isku ogeyn raashadeena uu garanayaa waxa keenay in asuumad sharafeed loo sameeyo sultaanka oo beesha reer uu samayso waxa keenay in waa lagu qiyaas karayaa beesha Jibriil Saciid iyo beesha reer Nuur
ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey Sultan Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi Jimcaale isla markaana u mahad celiyay Sultan Saleeban ee guud ahaan baynti kala qayb qaatay munaasabadan harimo sharafeedka naga mudan reerka Riyaabtii reer Mucuydi laba jeer ah ee reenu sida ay loo qadariyeen ay noo xushmeeyeen ay noo weyneeyeen Allah weyneeyo Allah karaameeyo Sultan Saleeban Cali Ismaaciil oo hoggaaminaya beeshii Reenuur aad iyo aad baan kaa gudoonay harimo sharafeedka aad igu maamustay oo ah mid aad jibriil inoo dhanba ku maamustay magac reer baan kaa gudoomay magac Sultan Ahmed baan kaa gudoomay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waa Shucayb Maxamed kan Shucaab guys.